shirkadda korontada ee Bayko ayaa maanta ku dhawaaqday in adduun lacageedan $50,000 ay ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay qaraaxidii ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Kaariye, maamulaha guud ee shirkadda Bayko oo wariyaasha kula hadlay xarunta shirkaddaasi, ayaa marka hore tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraaxidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kuwii ku dhaawacmayna waxa waa lagu baryay inuu caafimaad degdega siiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya ay ka qayb qaateen gurmadka oo ay dhiig u shubeen qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadaasi. Maamulaha guud ee Bayko ayaa ku dhawaaqay in shirkadda ay dadkaasi waxyeelada soo gaadhay ugu deeqday adduun dhan $50,000, waana wejiga koowaad ee ay ku dhawaaqdo, waxaana lacagtaasi lagu wareejiyey guddoomiyaha gurmadka u qaabilsan shirkadda, Xirsi Abdidoon. Ugu horeyn waxaan tacsi halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatadu ay kasoo gaartay qarxii Soobe 2 ee ka dhacay shalayto aagga Soobe, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, heladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantayna caafimaad degdega Allah siiyo oo sariica. Sidaas awgeed, markii aan ka xanuunsanay dhibaatada halkaas ka dhacday, shirkadda Bayko waxay maaragtaa go'aansatay inay ka qayb qaadato dhibaatada ka dhacday halkaas, ay uga qayb qaadato si mug leh. Sidaas la ajligeed waxay shirkadda Bayko ku deeqaysaa lacag ah $50,000. Sidoo kale ilaa shalay markii dhibku dhacay, ilaa hadda shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Bayko waxay ka qayb qaadanayeen gurmadkii loo sameynayay dadka dhaawacmay oo dhiigshubid iyo maaragtaa qaadidda dadka isugu jiray. Ugu dambeyntii waxaan leenahay ma aha midaani ama tabarucaan aan bixi doonaa, midkii ugu dambeeyey insha allahu kuwa kale oo kalena way ka dambeyn doonaan. Sidaa iyo maaragtaa waxaan haddana hortiina kula wareejinayaa guddoomiyaha guddiga gurmadka ee shirkadda Bayko, Xirsi Cumar Abtidoon, ayaan jeegii kontonka kunahay ku wareejin doonaa insha allah. Ee guddoon insha allah haddii aba yidhaahdo. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga gurmadka ee shirkadda Bayko, Xirsi Abtidoon, ayaa lacagtaasi guddoomay waxa uuna tilmaamay in lacagtan ay gaarsiin doonaan dadka daran ee u baahan gurmadka. Waa sidaas u sheegay maamulaha shirkadda horeshiku insha allah waa meelihii maaragtay ugu daran ayaan gaarsiin doonaa oo dadka meelaaayaan gaarsiin doonaa insha allah. Isku soo wada duubo, shirkadda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto gurmadka ay u sameynayso shacabiga Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim Khalsan, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.